السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقني أو مشروع أنا سوينا وحوية وإيلايس بروجكت وحوضة شركة ناتش كونستراكشن كمباني. أنا جو أحن كنا عبقرى فارح أحمد بقى يزيد شو تمين دهنا. بس إذا قافك الله دي قابرت. قولك مركب أوه الرئيسة. يوح يابها لو بعين أتكي على شو. يوح يابها واجب كأ. ضرورة لو بعين هنا. حتى البيرة السماء سوى حكم ده. نبركو. marka oo horeysa horta wax la dhiga biinanka baa la xiraa biinanka laba casho ku jireen biinanka marka la xiro birti lagu heshiyay heshiisku ahaa designka la islaaf kartay cabirka lahayd baa la rabay in marka la galiyo biinka biin walba waxa loo tixgeliyaa isbaankiisa isbaanka waxa la dhahaa kaabada kala kaabada inta u dhaxaysa baa la dhahaa isbaanka oo waxa weeye inta u dhaxaysa marka biraha marka la galiyo bira kale ee dheeraadka ah waxaad sameynaysaa ayad ku darayso isbankaas saddex u qaybinaysaa dabadeedna waxa noqonaysaa bira dheeraad ah inta ku darto inta ku soo baxdo tusaale hadda imi ka tahay 3 mitir isbankaagu yahay aad u qaybiso 3 haween mitir marka waxa waajib inaad mitir bira dheeraad ah ku darto waxaad marka inta ka fiinankiisa wada dhigto kulli waxaad sameynaysaa birta waxa la hoosaysiiyay birta waxa weeye waxa la dhahato baris ama xisiyo way ama maximum minimum iyo maximum baa laga labira marka biraha u hooseeya ee culayska qaadaya waxa guriga loo dhigaa xagga uu gurigu u yiriyay baad u dhigaysaa say culayska xambaaran birta 12 baa la hor dhigaa birta 10 ana waa la dursaa xagga kale u galisaa waxa kala ilaalinaysa heshiiska ama design-ku wixii uu ku amray ee uu ku soo saaray ahaa isbaasinka ama intay laba broadband dhaafayaan marka waxa laba broadband isbaafayaan iyaduna waxa weeye center biraha la shidayo la dhigayo labada broadband isku jirayaan labada broadband isku jirayaan bayadna sharciyeyn aad ilaaliso waxa weeye guriga nimu ka hanjis jirsiinayna 12 cm 0.02 mitir weeye waa 12 cm baa isku jirsiinaysa marka 12 isku jirsiiso kulli asa wada dhigto hadhowna waxa galaya kuwa kale xagga kale u dhacay dul saarmayo iyaguna intaan lagu jirma inta markan dhameyno waxaanu haddana ku dari doonaa extra baris biro la dhaho oo aad ku darayso dhammaan meel walba uu ka dhacayo foreska la dhaho moment oo waxa weeye matasha foreski wuxuu ka dhici doonaa meel walba oo ku dhow kaabada meel walba oo ku dhow buu ka dhacayo waxaadna ku garanaysaa markaad u qaybiso isbaankaagi 3 marka linkaas oo dhan biinka dul maray oo dhammaan biro dheeraada ku wada darayna linkaas oo dhan baad ku wada daraysaa biro dheeraada oo waxa weeye birta 12 abad dusha kaga sii daraysaa marka insha allahu waxa kale oo iyaduna waajib ah birta wax la dhaasaab ama staff ama link baa la dhaa marka birka iyadana meel walba kaabada isku dhowta way isku dhowaynaysa 12 isku jirta meelaha kalena waxa weeye dhexdana kaabadaadu biinkaaga unbad 3 u qaybinaysaa iyadana sidaas si lamida marka waxa weeye 3da halkan wad ku badinaysaa waxa weeye 12 isku jirsiya meelaha kalena 18 sida okay weeye halka kale kaabada shishay ku dhow iyadana sidaas si lamida sameyn doonta aan inta marka aynu dhameyno waxa waajib isagana oo aad tix gelinaysaa waxa la dhaho buskul baa jira buskulkaas wuxuu ilaaliyaa kofarka shubka loogu talagalay marka waxa weeye waa buskulku waa sibirkan yar buskul baa la dhaha marka buskulka haddii aanad intaad ku xidho blaywoodka iyo weyn u dhaxayaa birta haddii kale hadhow shubkii markaad guriga shubto birtii waa kaar koornay iyada qorigii haystabaad shubtay foomwogii iyada haystada shubtay marka waxay ka muuqanaysaa dibadda si aanaysaas u dhicin weynaad buskulkan ku qabataa oo waxa weeye hoostana looga soo dhigaa iminka uu ku wada jiraa hoosta hoose haddad ku muuqato cagaasoo meedhanba ku wada jiraa kun laguna badin maayo oo waxa weeye waa inaad isu jirsiisaa ilaa meelaha kotikoti sidii oo kale haddaad isu jirsiso okay weeye ama siis weedaara aad halkan meed markaad geliso koonaha kale gelisaa hoostana waa laga soo gelinayaa intaa marka aad dhammayso bisulkana iska ilaaliso staff taana ilaaliso waxaad kaloo ilaalinaysaa wax la dhaho hookis ama birtu inay soo sulan tahay biin baa la dhaakan marka biinka kale xagga ka dhacay wuu soo suray say isu qabsadaan wixii waxaana waajib inaad hoos sheedisho oo ay suudhmaan labadii biro hookiska hookiska isagana cabir baa lagu dhigaa waxa weeye 35 cm waa laga dhigaa 40 cm waa laga dhigaa oo waxa weeye si uu soo sudhmo shaxdan kale aanu dusha dhigayno ama islaab baariskaas iyagana waxaad samaynaysaa iyaguna hookis wayna yeeshaan waxa weeye biinka ay ku soo yara laabmaan iyagana oo iyagana waxaa laga dhigaa 6 cm oo kale okay 10 cm waa okay inta u dhaxaysa intada waxaa laga dhigaa oo waxa weye intaaba iska tixgelinaysaa iminka nimankan waa birlaabintii maanta hoosta kusoo laabaya cabirka saabka lagu laabayoba isagana waajiba oo waxa weeye godkaagan inka inaga waxa weeye gurigan isbaankiisa aad u dheer yahay mar walba isbaankaagu dheeraado hoos
babinkaagu uu sii dheeraanaya hooska waxa weeye sidaas uu sii dheeraanaya marka inaga waxa weeye 7 mitri 40 kani haddaad u qaybiso 15 cm waxay kuu soo baxaya 0.5 marka 0.5 baan ka dhignay marka saafkan wuxuu noqonayaa 45 iyo 35 magana ballacana waxa weeye 35 ka hoos ku laabayaa isaguna wuxuu laabayaa birtii marka intaa dhamayno ee busulkii iyo nadaafadii ba iyadana waajib waa inaad miinku meel walba ku dhacayaa iska kilingareysaa waad nadaafadiisa iska habaysaa.